Wasiirka Wasaaradda Hawlaha Gudgaadka iyo Guriyeynta Dowladda Puntland, Axmed Bashiir Muuse Cirro, ayaa agab waxbarasho gaarsiiyay iskuulka deegaanka Adingari oo ka tirsan degmada Rakaraaxo, waxaana munaasabad soo dhaweyn iyo isxogwareysi u sameeyey taliyaha saldhigga booliska degmada Rako, Simoon Nabadoono, dhalinyaro, haween iyo waxgaradka deegaanka, iyagoona wasiirka uga warbixiyay baahiyaha gaarka ee degmada Rako iyo deegaanada hoostaga. Safarkan ayaa daaranaa gaarsiinta agab waxbarasho iskuulka Adingari iyo kuurgelidda baahiyaha deegaanka Adingari oo ay ka mid yihiin saameynta abaaraha waxbarashada iyo caafimaadka. Wasiirka Wasaaradda Hawlaha Gudgaadka iyo Guriyeynta Dowladda Puntland, Axmed Bashiir Muuse Cirro, iyo taliyaha saldhigga booliska degmada Rako, Nuux Cali Ibraahin, ayaa booqday iskuulka deegaanka, halkaas oo ay maamulka iyo macallimiintu ku soo dhaweeyeen, sidoo kalena ay la wadaageen baahiyaha iskuulka oo aad u badan, hase ahaatee ugu mudan yihiin fasallada ardadu wax ku dhigato oo aan ku filnayn. Kulanka kadib, wasiirka iyo taliyaha booliska ayaa agab waxbarasho oo dhammaystiran fasal-fasal ugu qaybiyey ardada iskuulka, kuna dardaarmay inay dadaalaan lana tartamaan ardada kale ee wax ka barata degmooyinka iyo deegaanada Puntland. Ma ahan markii ugu horreysay ee wasiir Axmed Bashiir Muuse Cirro uu booqdo deegaano ka baxsan laamiga, una taakulo iyo garab istaag u muujiyo dadka deegaanadaas. Axmed Xareed Gamute, warbaahinta dowladda Puntland, deegaanka Adingari.